waxaa <laughs> laga <laughs> yaabaa badankiinna inaad la socotaan mashaakilka weyn ee ka taagan dalka markay timaado qadiyadaha la xiriira maxkamadaha gaar ahaanna arrimaha rayidka ah iyo dhulka laysku haysto iyo guryaha oo noqday kiiska ugu weyn marka laga hadlo ee cadaaladdarada dalka ka jirta iyo guuldarada muujinaya xagga dowladda inay ku guulaysan laadahay inay xaliso muranka xagga dhulka ka taagan

dhibaatooyinkii xagga ka jiray garsoorka wadanka ee cadaaladdarada ahaa qeybtan waxaan rabnaa bal in aan wax kaa weydiiyo mushkiladan weyn ee xagga guryaha ah iyo dhulalka ah ee aada moddo inay ku cebowday dowladnimada soomaaliya oo muddo dheer la xalinlayahay inaan wa kaa weydiiyaa rabaa kusoo dhawo barnaamijka uga horreyn maxay tahay muranka salka wuxuu ku hayaa ducumentiyada kala saaridda documentiga sax iyo qalad dadka guryaha isku haysta badankoodu dad maxkamad iska yimaada oo iska murmo ma aha laakiin labada qoloba waxay wataan dokumentiyo bal iga sheekeen dokumentiyada dowladda ee xagga dhulka ah aadaad u mahadsan tahay ayaan leh ha noolaato waa runo waraysigaadii hore wuxuu ku aadanaa dacwadaha ciqaabta iyo mataqaanaa farqiqii u dhexeeyey edowladihii hore iyo burburkii kadib iyo mataqaanaa xirfada qareennimo oo aad horey wax iga wareysatay iyo siday ahaan jireen maantana waa ku mahadsan tahay casumaadaad ugu casuntay mar labaad webkaada iyo maaragti oo aada iga wareysanayso dacwadaha madaniga iyo ciladaha ka taagan isku qabqabsiga dhulalka oo la isku heysto waxaa jiri jiray xilligii dowladihii hore إيه, in dacwooyinka dhulka ay aada u yaraayeen <coughs> sababtana waxaa keeni jirtay dacwadda inta badan in in oo dhul ah ma soo gaari jirin maxkamadaha waxay e arintoodii xalismi jirtay intaanan in maxkamadaha la imaanin qofka markuu soo dacwoodo ku dacwoodo dhul uusan lehayn ama dhul uu leeyahay uli dhulkaas anaa iskaleh qofkaasaana dhulkii iga haysta dowladdii hore intaas maba lagu doodi jirayna waxay samayn jireen guddi waxaa jira la yiraahdo guddiga xaqiiqaraadiska dhulalka ee dowladda hoose guddigaas wuxuu u fadhiyaa inta maxkamadda markay soo gudbiso documenti oo la leeyahay bal labadan dokumenti dacwa ka timid e inoo kala saara dokumentigaas waxaa loo geen jiray dowlada hoose maxkamaddu u diri jirtay dowlada hoose labadai documenti ay fiirinaysaa waxay soo xaqiijin jirtay dokumeentiga saxda ah oo ay dowladda soo saartay waxayna dhihi jirtay dokumentigan kaleeta waa been abuur dowladda mid ka soo baxay ma aha markaasay maxkamada kusoo celin jirtay labadii dukumeente midna tiri waa kii saxda ahaa midna ay tiri waa kii beenta ahaa mraamarkaas wajiri jirtay dacwadaas markay nimankaas ay soo xaqiijiyaan oo ay dhahaan dhulkaasoumentigaasa saa maxkamadda waxay sameyn jirtay maadaama sharci ahaan dokumentiga uu yahay dokumeenti dowladeed dowladda keliyaana samaysa haddii marka maxkamaddii lagu celiyo maxkamadda markiiba kii dokumentiga beenta ahaa la yimid ayay xeelilaalinta waxay ku dhihi jirtay soo eedeeya oo waxaad ku soo eedeysaan been abuuri dokumeenti dowladeed

kii ku dacwoonayan oo warqado been a wato oo haddii looga guulaysto kan kii kalonin kalou ku qabsanaya haddana nin kaleu ku qabsana marka dacwadihii way socdaan waxaad arkaysaa maxkamaddii la rabay inay soo afjarto arintaas ma soo afjarayso maxaa yele kii beenta la yimid dambi loomaba raacanayo

oo dowlada been abuuray been abuuray waxaa la raadkiaa la raaca ilaa lasoo afjaro ilaa raadka meesha ugu danbeyso u galo maa kuwa marka u fadhiyo hadda waxaa loo yaqaana cabdulshidena dadka ay dhahaan cabdulshiden ninka fadhiyoo dukmayntigaaba sameeya oo beenta ah waa la dabakaca ilaa isagii in lasoo qabto isagai iyo kii ku dacwoodaba ay xabsi wada galaan lagama hari jirinhadda mara waa taagan sidaa muqatowaa tahay inta aan la gaarin murankii guriga yaaleh oyaan lahaynba way dowlada quseeyo ah ukumentigan in la kala aaro ayaad arkaysaa qof warqado been abuura wata oo maxkamad la tegaya oo maxkamadi go-aan laga qaadanayo oo laleeyahay ukumentigan qofka wataa sax ah oo haddana qofkii raacfaan aadanayo oomaxkama kalesiiadayo bataamra waala yaamaxamadii maadaama ninkaas dukumentiga beenta o watay aanan la xerin ama aan raadkiisii la dabakicin

markii horena dukumenti maba soo gaari karinba maxkamadda inay soo gaartaba ma aheen dowlada hoosea la rabay inay soo xaqiiji runtiisa iyo beentiisa maxkamadan inay dabar goyso oo ay raacdo isaga iyo kii soo sameeyaba la xeomuran badana ka taaganio dibaato fulinta go-aanada maxkamadu gaarto waan ka hadli doonaa laakin ukumenti qof beenabuura wato mnteenabura ina intaasoo jaranjaro maxkamadeed maraan eeddayaleh eedda wa iskale maxkamadihiyaleh maxkamadahaa <muchemad> e la raba inay soo afjarto maxkamada markii dacwadaasoo kale u timaado waaba jidka ugu dhow ay ku xalin karto inay tiraahdo qofkaan waa run dukumentigiisa kana beenuu wataa kii beenta watana la xero ciladaas marka haddaana lasoo af jarin maxaa bilaabana waxaa bilaabanaya fowdada hadda taagan oo ah dukumentigii beentaha meel kasta lala wareegaya kii shalay dkumentigabent qofkaan kuqabsadaaberi qof kala ku qabsanay maxkamaddii way og tahay oo qofkii ay maanta aragtay oy shalay aragta ay daraad aragto wili socda ayaa wixiisii wili u la wareegaaya maalinba qof cusubu wax ku qabsanaaya inaan la xirin maxaa keenay mara waxaa keenay waxaa waaye qofkaas laaluush iyo lacaga bixin iyo meelo kaluu marmaraaya maxkamadii iyadoo og oo u jeedo waxay u xilanaysa inay wax ka qaadato aysan ninkaan xirin waxaa la rabaa maxkamaddii inay dabar goyso oo ay tiraahdo qofkan dembiga galay oo been abuurka sameeyey ayaa maxkamadii qasaayo oo dembigaa wata marka kaasay ahayd in la xero dacwad waa istaagile marka roolkii dowladdaa maqan kaalinkii dowladdaa maqan oo ah tuuggeera qabato waay haddiiba sidaad la socoto ducumentigu ay dowlada sameyso documentigaas saad sheegtay ay dowladu leedahay qofkii ku xadgudba oo been abuur la yimaada ciqaabgu leeyahay waana tuug isaga iyo dwladdaala xisaabtamayo markaa kiis dowlaeed gale waaalamid baabooro ao grqodhaybaaoreega ag abtodlaeed la yimid oo beena markaasoo kale waa laqabta waa la xeray kanna waa lamid dokumenti been ninka been abuura qodobaa u yaala oo in la qabto ilaa la xere ay tahay haddaanan la xerin waa caadaysanaya jidu noqonaya maalin kasta lamarayo wmarkaas isla maxkamadisagoo jooga markuu xukunka dhaco oo garsooraha uu yihaahdo guriga ninkaana iskale nin kaana ma leh ma wuxu lee ninkaana hala xiro dacwadna ha lagu soo ogo mise dacwadda ka horraysooo isla goobta lguma xiraaya may dacwaddii waaba go-aanka maxkamadda markii uu ka yimaado kala saariddii dowladda hoose oo maxkamadda la soo gaarsiiyo oo rari maxkamadda dacwadd in ay qaadamo u baahnaan ja waa loo xaqiiji dkumenti been inuu yahay kaas kana dukumenti sa uymarkii qofkaan loo xukumo xukna soo baalal waa kala xaqiijinay dukumentiga ninkaan oo wataa sax a ninkaanaa guriga loo xukumay ninkaasna xerilaalintaa waxaa la leeyahay ha loo yeero way imaanaayaan hala qabta ninkaan ha lasoo eedeeyo dembiga uu galayn halagu cadeeyo aaal j erlaalintaa loo waca way imaanaya dad askara loo yara waa la qabanaya dacwad waaba istaagyba maalin kale masii soconaysomaaaaasquruda badan hortaaganmmaxkamadaa hortaagan maxkamadaha ayaa awood u leh inay soo celiyaan nidaamka iaga ah haday soo celiyaanna dacwo dhul waa istaagysa qof dambeo dhul isku qabsanaayo waa yaraanayaan oo dkumenti isu abadawoyn badana jirha oda badomiaa waa mid waxa kaloo jiro dhulka nin dhulkan kusoo xadgudbay oo booskan iyo booskaana isku dhegan ninkii booskaan lahaabaa soo durkay booskii kaluu ku durkay markuu ku durko waxaa ag taagan iyadana dad qabiiro ahaa jiro oo dowladda hoose ah oo loo diraayo oo laleeay labadaan qof yaawaay ninka kan kale ku xadgudbay dowladda hoose inay timaado cabirkii ay taqaan oo waxay taqaanaa dhulalkii iyo lootadii iyo jidkii awal loo marsiiyey cabirkii wixii hayaa way imaanayaan way cabbiraayaan hadday cabbiraan waxaa la rabaa inay tiraahdo ninkaanaa gardaran ninkaanaa saxsan oo go'aan ka soo baxo go'aanka hadduu ka soo baxana keliya maaha waa in fulintii islamarkai u diraan oo maxay tahay fulinta kan soo xogdu xadgudbaa laga duminaayaa qaybta uu ku soo gudbay waa in laga dumiyo oo markii laga dumiyo uu ku laabto booskiisii saxda ahaa haddaanaan la yeelin iyadana waa soconaysaa

labada dacwo lagu qabsada kanna waa laga guulaystay oo maxkamadda dowladdiina waa qabatay oo waxay u qabatay dembigoo dowladda ka galay labadaas arrinba inays dhinac socdaan waay saasay ku istaagi karaan dacwooyinka dhulalka oo laysku haysto awood sheegadka in maxkamadaha marka la joogo la kala haybaysto a oo laga yaabo qofkan dukumentiga faalsadaa wata inuu ka gows haysto qof madax a ama maxkamadaha ku jira ama boliiska ku jira ama siyaasada ku jira sidaa darteed uu ba ugu dhiirado inuu wax beelabuura la taga garsoorkii cadaaladii wadanka taa dhibaatoma ku tahay wadanka way ku tahay laakiin taas inta badan way yar tahay ma raba inaan cambaareeyo dowladda iyomadaxda laakiin waxaa qaldan oo haddana qalad kaloo hadda aan soo xasuustay ah dacwaa la galay dacwadii waa lagu guulaystay dacwadii markii lagu guulaystay qof aa dhulkii haystay oo been ahaa dibaduu qofka ka yimid for example gurigiisiyow yimid dadaa haysta qofkii haystay roorguriga anaa iskale iiga bax qof kaas marka ama dukumenta husuubsaday ama si kastaba ha noqotay anaa degganaa ha yidhaahdo waxaa la rabaa markii maxkamadda u xukunto qofkaanay tiraada war qofkaa dhulka asagaa iskale in la fuliya soomaaha go-aankii maxkamadda mm -hmm. go-aanka fulinta yaa iskale marka waxaa iskale biliiskaaleh marki maxkamadda go-aan ka soo baxo waxaa lagu amraa biliiska inay arintaas fuliyaan oo qofka guriga ku jira malaha isaga waa laga guulaysta waa in looga saaraa guriga haddii kasaaridii aan lagu guulaysanin oo qofkii ku jira gurigii welina xukun maxkamadeed uu yaallo o ya halaga bixiyo la leeyahay taas iyada nafteeda cilad biliiska iyo maxkamadda awa wiligeen ma arag qof boliiso inta loo yeer laleeyahay go-aan maxkamade fulin weyse aa isaga dacwd lagu soo ogeqalad wa aa in la yidaahdaa in loo yeero oo la yidhahda arintaan fulin waay fulinta micneheeda waxawa ka saar qofkaan ee qofkaana iskaleh ku fariisi raac maxkamadda go-aankeeda maxkamadda go'aankeed hadduu ninkii biliiska a raacin micnaha waaisagoo aanan ka baqaynin maxkamaddii o soomaaha isagoo ka goys haysto meel ka sareysa oo aanan cabsi qabin in maxkamaddi ay u timaado ama asaga la soo eeday naftiisa haddii laakiin nidaam uu jiro oo kala dambeyn ay jirto oo baqdin la kala baqaaya jirto fulinta waxay u dhici lahayd sidii loogu talagalay fulinta ma dhacaysa hadda waxaad arkaysaa nin toban sane haysto go-aan maxkamadeed gurigiisina la haysto go-aan maxkamadeedu haystaa wuu soo dhammaystay ilaa iyo maxkamadda sare go-aanka waa haystaa haye gurigiisina qof kalaa ku jira hala <mile> iiga bixiy haduu iraahdana biliiskiiaa ka warwareeganay oo la rabay inay ka bixiyaan qofkaas oo ay qofkii cadaalada ay u soo xukunta gurigiisa siiyaan marka waaa keenaya isnaca iyo dwladnimada in laga cararo qofku dwladu naca waaa kamid tban sana qofkiisdabataaganoo aq u taagan in loo fulin waayo go-aanadi dowladdaway dhacdaa inta badan dadkii waxay ku leeyihiin maxkamad ma jirto cadaalada way liidataa maxaa keenay waxaa keenay dulduleeladaan yaryarkaa oo la dareemayo kaba soqaad qofaa kiis soo ogey gurigagaadiga aad lee kugu soo oga warado beenu soo samaystay maxkamada la tagay maxkamada socotay ti ooaadti labaad ti saddexaad intaas qarashaa socday hawla socotay markii dambe maxkamadii saraa xukunta waaytii gurigaan adaa iskale ninkaan ma laha wiii arash baxay iyo hawl ah yaamas-uulka a sida caaaaaa sida hada socota

maxkamada wuuu marsiiyey lama yaqaano kumentig beentauu guulysta nin waxaad arkaysaa ooyaayo oodaaayo aniga waaan egnaa ano an sanaa gurigaanegnaa aaa ialeninaaigu e aysta kmten wa maxmadn waa leda nina beentawataa loosoo xakuma si ani gurigayga uga baxa anaaba iska leh ama waxaad arkaysaa qof awood loo sheegtay oo gurigiisii laga saaray isagoo iskale oo la hubo dariskiy dhanna cadayninkaanaan weligan ku ogeyn intaasoo sano ninkaanaad deganaa haddana biliiskii waxay xukumaayaan kii beenta ahaa mararka qaarkoodna kii cadaalada rasmiga wataa wa loo xukumaynin dadka qaar ee guryaha laysku haysto waxaa laleeyahay kuleyba dadka garsoor ka shaqeeyaa naga og oo hadda ku howlan adiga cilmi guudaad ka hadlaysaaiyo sida cadaaladda ahayn dadka qaar guriga intay gataan ay mar labaad gataan ay mar saddexaad gataan oo gacmo badan mar hayaa aadaa loogu jahwareersan yahay milkiyadda guryaha sugnaanta warqadaha caddaynta guriga inaan aniga leeyahay milkiyadda see lagu caddayn karaa waqtiga maanta la joogo dhulalkii hore oo la deganaa labadii dowladoo horeo burburka ka horreeyey dhulalkii dadka iskala ahaynoo dukumentigooda saxda ahayn oo la deganaa uwaas uh, inta badan roblem badanama imaalaakiin problem wuxuu ka mm -hmm. yimid dhulalkii dowladdii hore ay cabbirtay oo cabirkooda dhul cusub uu ahaa markii dadka loo cabirayna uu burburkii dhacay dowladihii burbur ka jiray gudihiisa ayaa waxay galeen qaladaad ah dhul cabirnaabay mar labaad cabireen owaxaad arkyaa oumenti ninkaan wataa sa ladii a maxay u cabireen marka ma warqadi aysan hayn iyaga laftooda wardiaswlada registrkwdwa h haddaysan haynina waa la yaaa mee laga helo waaad arkysaa marka nin oment watni amtlaeedu wata way kala horeeyaan kanna wu aha kii xiligii dowladi maameda w ka horloo cabiray cabir kalaa la saaray cbbir kale muxuu yahay dowladii burburkiaa cabir kale ku celiy dhul cabirnaa sababay u noqdeen lama yaqaano waa uun mataqaanaa fawdo waay waxaa dhacday marka qof kana dokumeent wataa kana dokumento wat do wataa labada dokumeente marka abada dwladdaa wada bixise waxaa marka la rabaa dowlad ku dhiirata oo geesi naqta oo tiraahda dhuralkii cabbirnaa kuwii watay oo hore akuwa dambe oo la cabiray waa been abuur qofkii cabirana qalada wuxuu ka galay kuwii dokumentiga saxda a watay marka annaga waxaan u xukumi doonaa maanta wixii ka dambeeya labada dokumenti kii horreeyey oo ah waqtigaas waa laka ai laa dadka qaar gurigiioton sano sano deganaay warqadana ma haystaan ama waa ka lumeen ama a siway wax udhaceen gurigaa lagu soo dacweeyey

deriskiu e waraysanaa gurigan e yaa iskaleh <If> hebil hebla well iska lahaa lale dariskou waraystay dokumentigu raadiyey wuu ku nqon rejisterkiisii balkaa waxaa jira lota nambarka waa la yaqaanaa bal dariskiaa la wareystay waxaa la yaqaanaa lambarka soo barloogada gurigan ka degan iyo kan gurigan degan kan gurigandegan waa la yaqaanaa marka micnaha labadii namberaa la haystaa dowladda hoos markay ka fiiriso warnaqshadeeda waxay helaysaa lambarkii saddexaad ee qofkii ku qornaa oo iska lahaa dokumenti markaas u suubinaysa ay leedahay dokumentiga waa ka dhumaydulicadocumenti duplicad oo kii u dhigma aa loo suubinaaya barke asaa iskale way soo xaqiijiyeen si fududaa lagu heli karaa markaan raba guri inaan gato dhul inaan gato tusaale maxaan broces maraya adaan rabaa inaan guri kaa gato warqadihaagii runta ahaa iyo been ahaa inaan kala hubiyo maxaan marayaa seen ku ogaanayagurigaiga gadaysan adiga leedaainale e nootaayaha <laughs> la tagaayo notaya way yaqnaan jidkay maraan hadda waliba waysii xaqiij ilaa qofa id ka qaadaan anigawaaalaga adidlaa anigo dokumentigaas hayo saxiixayo inaan aniga iska gaday waliba waaa la weydiinaya aniga magacigu ku soo baxay mase wuuu ku soo baay sobrlogadaan magac aniga iga horrey aniga ruugaa soo iibsaday haddii aan soo iibsadayna sobarlogadii originaal waa layga rabaa ninkaan ka iibsana waa ka qaadana marka anoo sobarlogada originaalka haysta oo haysto tii aan ku iibsaday oo haddana si videaa la iiga duubay anoo saxiixaayo inaan gurigan adiga kaa iibiyey intaasoo procesa lamara marka meel lagu laaban kara maleheea jirta laga heekeeyo guryaa dad guri kala iibsanayo hanti kale iibanaary

waa jiraa hota alaa tira badanooaska sheekaysanaa aladaa tirabadanmarka qofka hala hubiyo gacbiis biska saarayin uraalli yahay baalleyamara taariih waaa jirtay wal hadda waawywaxaa jirtay nin dibada ka yimid gurigiisii ayuu u yimid inuu iibsado guriiis inuu soo ceshto uu dayactiro wuxuu u yimid gurigiioo ijaar ku dhigan yahay ninaa haysto oo gurigii inuu dayactirtay ijaaraayaba ninka nin wuxuu ahaa aada iyo aad u aqli badan dokumentigiisana waa wataa gurigiisii ayuu ijaartay ninkiiyuu ka kiraystay uo yihi guriga anaa ijaaranaay wuxuu u hormariyey shan bilood ama lix bilood oo lacaga oo gurigi ijaarkiisu u hormariyey susandi ugusoo noqod waa degay ninkii dalaaliinuu raadsaday tartiiba asaa iska dokumentigi waa haystaa gurigiisau dhex jooga dukumentigii wuxuu ku raadiyey dalaal dalaalin iibsanaysoo helay waa ka iibsaday lacagtiisoo jeebka ku shugtay subaxii ku xigna diyaaraduu ka duulay wuuu ku noqday wadankii awalba oo ka yimid gurigiisna waa gatay kii guriga ijaarka ugu qornaa iyo kuwii gatay oo isaga dhebaxay roblemninkaas nin aal badanu ahaa maadaama dacwadukuaya watidheeradan l arash badanaa ka geli hadaasoon arash ka gelin gurigiis okumentigiisanawato caadi nin ka gatay kumentisat waaa dhooay marka milkiyadii dadkaanuku wareejiyey idinka murmoaaadskiiska tgay waa dhibaatooyinka jiray kami tahay oo wax badana laga heekeeyarimaagurya mrkay timaado waaa la yaableh xiligii maxaakimta ay dhesheen muranka guryaha hal daqiiqo ku dhammaada maxkamadihii waxay ku guulaysteen in uusan qofna si been abuura u dhihi karin guri anaa iska leh qofka ilaynan lagu qabsan karin dadkii guryaha ka maqnaayeena guryadu ay dib u helaan maxay tahay sababta hadda maxaa loo samayn lahayaa horta aniga ma joogin waktigaas waana maqla sidaa a sheegayso haddii waxay ku xiran tahay qofka garsoorka ah iyo cadaaladnimadiisa haddii qofka wax garsooraayo si saxa uu wax u garsooro dacwaddan waa dhammaanay maxaa yeele wuxuu ku dhamaynaaya marq lama waaye oo lama waaye qofkii guriga iskalaa wa caday guriga inuu ninkaan leeyahay kambeen abuurka watona raad maba lahaba oo markiibaraakiis wataagmr lawewaamofemraadaad baartood aruuriso ka runta wato ma qarsoomay adii garsoora cadaalad ku dhaqmaayo u helana wiiis banaanka yaalaan adii garsoorka cadaadis ay jabantahay oo ninkaan wax garsooraaya uusan sidii saxda wax u garsoorin dmarka maba la gaaray cadaaadu wax maxkamadda in loogu kalsoonaado ay tahay waa marki cadaalad gaaryso lain haddii cadaalad gaari weyse waa laga carara waaaaleeyaaaaamaaaramaamada kama o madadbadanoo naga horeyacaaadoodimamadadhmsawadamadan hadda galbeedka eleeyaa cadaaladoodu waa fiican tahay oo heerka aragtigaaray laba hayada ugu waaweyn waa garsoorka iyo boliiska wa saas labadaas hay-adooda aqoonna leh kartina leh oo wax qaban kara aawaa maxkamaddii iyo fulintii waddankeenna maxaan u dhisilaanahay garsoor iyo boliis lagu kalsoonaan karo arrintaas waa fududdahay waa lacagta maxaa yeelay garsoorkana mishaar ku filan lama siiyo biliiskana mishaar ku filan lama siiyo

مشار كفر إنه جرجس وحلال كقرص سكر الميس حلال إنه وح كسين كرو ولا يقانا مرك مشار كا يكلسون وكوكا بشقادي شقادي وعلى ها إيه سكو هاي سو نانت سو نانت سو نانت وح كلا وجراج وح جرا الدولة دي هوري إيه حتى أدونك كدولة ده عن هذا كشقة أو قرب جاء وح يقبان جدي قرصار كا كسر ريقبان جدي كورميرا دعوة ده ما هي كورميرا

cadaalad u sugay intana waxaa soo baxayso inuu cadaaladdarro xukumay maanta shalay tii ka horraysay go'aanadii uu soo saaray intooda badan ay ahaayan cadaaladdarro maxaa sababay waah waa la ogaanaa marka inay amalaaluush jirtay ama wax interesta kalo uu jiray waxaa la sii dabagalaayaa mishaarow qofkan qaataa waxaa la dabagalaayaa hantida uuleemeqaydhanta muxuu leeyahay oo gurye ah waa la ogaanaya mishaakiisakama hisan karawalsiiama dhisan kara waawaalaoaa inuu dadk wa ka aruuadayhadda waaan ka hadlayna ka mi a qof waalga abso mushaar qaata xitaa inuu daaro badan dhisto uo laaluush sameeyo marka mararka qaar dood weyna ka taagan qofka soomaaliga wax ku filnaan kara oo u baahan in laysweydiiyo sababtoo imaanka dadki ku xirantahay iyo umaddu sida u nooshahay waana suuragal mararka qaar

kiihun gurwey waa gooni iyo hantiyadhisana iyo guryan gadana iyo taas <muchos> waa gooni laakiin noloshiisa noloshiisa caadiga oo shaqsi ahaan maxaa ku filnaan kara aar kun an kun adx kun xataa waxaad arkaysaa garsoorkii haddii intaas bil kasta ay soo galayso noloshiisa mustakafi a uma baahna inuu hasigahaqa joogtana atbiu soo dhecayso aniga ma u malaynaa inu u baahanaya inu <ELL> u uh, dacwad yaroo mataqaanaa laba qof oo ooynaayoo masaakiina u kala garsooro uu lacagka kala weydiiyo waa ka weynaanaa waxaasoo din waxaa la rabaa marki isaga jeebkiisii wax ku filan in la geliyo uu uga kaaftoomo waxyaalahan yaryarka ah waxaaquraanku sheegaa inuu amiin iyo caliim labadaba qofkuu yahay xil marki loo dhiibaayo qof aaminana yahay aqoonna u leh malaga yaabaa mushkiladan haysata qayb weyn inay ka tahay garsoorka iyo buriiskaba inaan aqoon loolahayn

inuu dariishada ka soo galo maaha way jidkii la mari lahaa inuu soo maro maxkamada degmada shan sano ha joogo afar sano ha joogo qibrad ha soo yeesho maxkamada gobolka ha u soo gudbo qibrad ha yeesho maxkamadda racfaanka ha u gudbo qibrad ha yeesho maxkamadda sare hataga isagoo intaasoo qibrada wato dacwooyinka uu sugaayo waxay noqonayaan dacwooyin cadaalad ku fadhiya maxaa yeelay wuxuu soo arkay qibraddii iyo aqoontii horo kuliyada sharciga

oo mataqaanaa oo caqabad ah qofka gurigiisii degganaa boqol sano oo awoogiisu ka dhaxlay markii u laga xakumo ka bax la yidhaahdo qoys dhan oo intaasoo sano qarni isi soo dhalay hantidoodii bannaanka laga joojiyo caqabadda ay keenaysa maxay tahay maxaa habaar ku dhacaaya ninkaan waxaasoo dhan wuxuu ku baranaayaa markuu cilmi leeyahay qibridna leeyahay laakiin in dariishada ka soo galay ina adeeru lagu keenay muddo gaaban maxkamaddii jooga rabana inuu muddo gaaban ku taajiro caddaalad ma helay ma gaaraaya cadaalad nin lacag rabo aan cilmina lehayn oo hadda soo fadhiistay ma ka sugays in wa ku cadaalad kuu falo hay-adaha marka dowladda e la rabo inay wax ka qabtaan arrimaan oo kale oo waxaa ka mid ah hay-adda sharcidejinta e baarlamaanka oo la rabo inay dabagal ku samayn karto garsoorkii iyo xukuumaddii iyo hay-adihii kale dalka in ay aqaynaayaan oo dadku ay cadaalad helaan taa maxaalo waa waa jiraa gui guigacabarma waa la socotaa waa ka mid ahaan jirin baarlamaanka waxay leedahay gudiyo tiro badan guddi kastana wasaarad ayuu ku wajahan yahay isagii marka wuu soo jeedin karaa arintan oo wuxuu dhihi karaa waa in la abuuraa gudi garsoor oo cadaalad raadina oo garsoorayaasha kontrol iyo dacwooyinkooda isaga garsoorkii si toosa uma aadi karo laakiin wuxuu aadi karaa go-aanadii la gaaray waa kiibgaraysiin way yaallaan go-aanadii baarlamaanka xaq u yeelanaha guddigaas oo baarlamaanka ee garsoorka waxay xaq u yeelanaa inay raadiyaan go-aanadii la gaaray garsoore kasta go-aanadii uu soo gaaray inay dib ugu noqdaan ay fiiriyaan maxaa cadaalad udawan maxaan cadaalad u dhoweyn iyagoo la kaashanaya wasaaradda cadaaladda wasaaradda cadaaladda waxay leedahay wasaaradda yaanan dhihina guddiga la yia guddiga adeega garsoorka guddiga adeega garsoorka haduu si saxa u shaqeeyo waxyaalahan tirad bad hadda aan ka hadlayno ayuu xalkoodii heli karaa awoodou u yeelanayaa u diro uu yidhaahdo aawey dowladii hoose dhulalka baari jirtay maxay cadaalad u gaari ladahay aaey xerilaalintii

shicibkana kalsoonidoodii la soo celiyo shicibka waa dhiban yahay waxay ku leeyihiin cadaaladdarrada waddana ka jirta oo garsoorka ayaa annaga noo diiday in aan kalsooni ku qabno garsoorka wareysigaaga waxaan ka baranayaa abukaata daahir dowladda hoose booliiska maxkamadaha iyo guddiga adeegga garsoorka inay afartaas hay-adood ay muhim tahay in cadaaladda la sugo aamarka afartaas hayadoodna wadana waajiranwiahadana cadaaadar waa jirtaamaaalaga aban karaa maaaamaiauugu dambeyntii intaas aad sheegtay si saxa u shaqeeya dholalka broblemka ka taagan horaan kuugu sheegay si fudud ay u xalismaayaan haddii qolo kastaba ay shaqadeeda rasbigaa qabsato dowladda hoose iyo garsoorka shaqadooda hadday si saxa u qabtaan dacwad dhul waa istaagaysa dadkiina kalsooni ay helayaan ay dhahaan waa ku kalsoonahay cadaalada waa la saxay wixii cadaaladara dhulalka ka jira biliiskana waa lagu kalsoonaanaya markay fulintii sidii rasmigaha u qabtaan oy go-aan kastoo maxkamadeed oo la gaaro fulinteediii sidii loogu talagal u qabtaan intaasba cadaaada la gaab muddada intaa laeg waain boliisku ku fuliyaa adi la iama lagu oraa go-aanaa haduu soo baxo oo la yira maxkamada waay go'aan ku gaartay cadaalada waaa la siiy ninkaasaa loo xakumay boliiskana waxaa la farayaa in loo fuliyba la aray in loo liyo fulinte waay tahay mara ninkaan aiisi hala siiyo gurigiisagaa loo xukumay halooga saaro hadii looga jiro ofkii marka fulinta la duldhigay amarkaa lagu bixiyey hadduu yraa racfanan qaatay oo buliiskii ay la safa yihii asagaale qofkaa rafaan qaatay aar dactimaaamuw iaaa sodonkii maalmood aaana wa loo ogolaa waa taagan yaa lakiin taani kama hadlaayo see uu nin been abuura oo dkumenti beena wato uu banaanka ku taagan yahay haddana beri racfan u qaadanaa waaba laga xukumo keliya maaa waxaa la xaqiijiye dokumentiga uo watay inay been yihiin nin dokumenti beeneed oo dowladeed been abuuray oo qodob dowladeed jibiyey siduu bannaanka u taagan yahay isaga iyo kii soo suubiyeyba taas marka waxa waaye xeer ilaalinta iyo maxkamadda oo sidii la rabaan u shaqaynin waddankan waad arkaysaa dadkii dhibaataday qabaan qof kastoo soomaaliya maanta cadaaladaruo tirsanaya hadda cadaaladii la xiriirtay maxkamadahan dembiyada iyo qaado waa goonia maxkamadd militer i wabaaba jiraba taas waaba kiis kalaba tii rayidka ahayd ee la rabay dadka inay isku dhaqdo oo nabadgelyadaba sal u ahayd haddii aan lagu kalsoonayn oo buuqa wali taagaya maxaa lagu xalin karaa awtaau aan kuu sheegi sidii loogu talagalay u shaqeeyo ayaa lagu xallin karaa dowlada hoose dhulalka ay kala saarayso inay si xaqa u kala saarto iyagoon qofna u eexanin kuwii beenta ahna soo xaqiijiyo soo na tilmaamo dukumeentigaa dukumeen oo been abuur inuu yahay maxkamadiina waxaa la rabaa ina isla markii taladii ay soo gudbiyeen dowladda hoose ay raacdo u xukunta kii xaqa ahaa kii kaleetana ay xeerlaalinta u dirto halla soo xeray ay tiraahdo la xukumo isaga iyo raadkiisadhan wixii waxaan sameeyey waxaa la og yahay meelo badan oo dukumentigaas beenta lagu been abuuro oo magaalada ka furan waa la yaqaana xataa biliiskiiyaa yaqaana sida hadda aan dareemaayo waxba lagama qabto iyagii haddii marka loo dabakaco meelahay wax ku suubiyaan la dabagalo warqadihii ay suubiyeen key u suubiyeen la xiro isagana kii u soo suubiyey lasii xero waxaan wuxuu noqonaa raad la soo dabagooye

dowladdaa mara waxaa la rabaa inay kalsoonida soo ceshato o kii xaqa lahaa xaqiisa sugto mararka qaar go-aankaas in la daahiyana waxay abuuri kartaa dadku ina ka niijabaandowladda waaba tataalaba waay ku leeyihiin dhulaahaa dhul dacwad ma la furan karo waay kugu qaadanaysaa intaas guriga wuxuu joogaa toban kun oo dolar laakiin boqol kunay kugu qaadanaysaad usoo hashato gurigaa usoo ceshato dhulalka qaar markay shacabka ka timaado sharikado waaweyn oo murqo waaweynaa ku lugleh aye oo laleeyahay meelaha qaar doodahooda iyo maxkamadahooda ma dhammaato nin kaa dhaqaalo badan kaa xoog badan oo ku boobaya oo sharikado waaweyn oo xamar ka jira ama gobollada ka jira ay sameynayaan taasoo kale dowladdu maxay ka qaban kartaa cadaalad hadday sugtahaa waa dhabar weyn yahay waa xoog ween yahay lacagoo wataa cadaaladda maaha caddaaladda ninka saxda ah waa in loo xukumaa maxkamadii iyo dwladii kuligi gadanaaanbmmar ad saas ayba dowladii daciif u tahay oo dowladda ay qaadanayso lacag oo nin xoog weyn uu siiyo kii maskiinka ahaa oo xaq laha lagu tumanaayo cadaalad ma jirta abooba dulaugu wn amara jikawaaenauleaa looga gudbi karaa cadaaladio la sugo oo laga leexda ninkaas wuuu bixinaya waana la yeeli karaa

si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa ha noolaato oo dhammaystiran waxaad u baahan tahay inaad xukuumato ama sabskraybar ka noqoto barta youtube-ka adigaoo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino waxaad ku mahadsan tahay ku-xirnaanshaha ha noolaato taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay mahadsane